عادل محمد عبد القودن او كم اذا عقاش يا مدح دقمدك كو دغان غدها مغالده جبلي ايا ماتا وها او كا حدلي اسلام ماركاسنا او سو دوويي شيرويني صدخات اي او قبسوماي حزبغا تلدا هاي اي كلميه وحانو هنبليه او دراي هوغانكا عصبه اي كو دورتن شيركاسي اسغو سيدو كلنا عادل محمد عبد القودن امانتو شوغا توراي حكومه او غرودينكا كيهي مدحوينها سومالان مدن احمد محمد محمود سيلايو تاسي او كو تلمامي ان اي وح قبد لا تابن كرو كير غليساي دمان دلكا عادل محمد عبد qodon oo isagu ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi kamid ahaa maanta waa bishii abril sadal tahay halkan waxaan qabanaynaa raxmadda ilaahay la siiyay ee nimada uu na siiyay oo ilaahay u mahadnaqayna alxamdulillahi rabbil alamin ilaahay baan u mahadnaqaynaa mahadnaqa ilaahay waxaan ku xigsiinayaa shirki kulmiye oo si qurux badan oo wanaagsan u qabsoomay alxamdulillahi madaxweynahayagii oo ka qudbadeeyay oo ku soo qaaday wax qabadkii dawladdi kulmiye intii ay jirtay ay qabatay oo aan ka horeyn wax qabada oo dawladnimo oo dawladdi ka horeysay u taagnaayo kaliya haykalka dawladnimo iyo xisbiyadii ay hirgeliyeen laakiin wax qabada oo wadanka ay ka qabteen aanay jirin alxamdulillaah waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynahayaga wax qabadka ballaaran uu ka qabtay wadanka oo ku ballan qaaday markii olqolaha oo maanta gabagaba yahay ballanqaadkiisii wadooyinka wadanka oo dhan gaadhay wadada wajaale tiburama oo intii dowlad soomaaliyeedii jirtay la gaarsiin kari waayey wadada oo maanta wadanka intiisii kale ku soo xirantay tartanka gobollada iyo degmooyinka u geliyey ee gobol waliba dhankiisa u tartamayo ee u geliyey waxqabadka ballaaran wadadii ceergaabo oo maanta iyana la bilaabay ballanqaadyadii waxaa ku jiray inuu hore u mariyo wadanka waxbarashada oo lacag la'aana uu ku ballanqaaday uu fuliyey ciidamada oo darashada la siiyo ku ballanqaaday uu fuliyey waxqabadka mushaharka shaqaalaha dhammaantii oo loo kordhiyey uu fuliyey isagoo wadanka aan ugu iman wax lacaga oo baanka laga lahaa deyn fara badan dowladdii hore oo deyntii la bixiyey gobollada bari oo ka bedelay lacagtii waxqabadka dowladdeenna maanta waa wax lagu faani karo alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynahayaga waxqabadkiisa ballaaran ee wadanka dhammaantii gaadhsiiyey iyo marwadiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxweyne kuxigeenka iyo marwadiisa waxaanu leenahay ha noolaadaan dowladda soomaanta jirtaa waa dowladdii waxqabadka annaguna waxay tamar iyo itaala wax kasta oo la qabanayo waanu ka qaybgelinaa waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasiirka madaxtooyada oo isaguna wadooyinka wadanka maanta u tafaxaytay oo tii u dambaysa ay tahay wadada cad ee sallaxday oo shalay 50 kilomitir hore ka jiray xadhigga 5 dambal oo ballan qaaday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo iyana kaalinteeda ka qaadatay wadanka dhammaantii gobollada iyo degmooyinka tayeysay waxbarashadii iskuulladii taam yeeshay gaarsiisay wadanka aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqayaa dowladdeeda dhammaanteed ayaad mahadnaq gaarsiinaynaa wax alla wixii wax qabad ahayn iyo hoogoon nu garab taaganahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu